ciidanka guutada saddexaad qaybta todoba iyo labaatanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Bacaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilaabay abaabul ciidan oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Waxaana taliyaha guutada saddexaad Gaashaanla Sare Ibraahim Yuusuf Nuur uu sheegay in si aad ay u diyaar garoobeen howlgallada, wuxuuna sidoo kale shacabku uu ka codsaday inay garab istaagaan. Madaxweynuhu amar u bixiyey cid kasta oo Soomaaliyeed dhulka ay leedahay ama degma ha ahaato ama tuul ha ahaato qawaarigta inay kala dagaasho iska fogeyso ayuu ka ballamay uu amar ka bixiyey uu ka dardaarmay uu ka hadlalay. Soomaaliya way ku dhaqaaqday, weli shaqada waa lagu jiraa. Qaar waa isxoreeyeen oo waa ka xoreeyeen dhulka ay deganaayeen, qaarna hadday ku socotaa, qaarna weli diyaar garow ku jiraan. Maanta qaybaha la rabaa ka mid aheedan reeshiid lahadaatiin qaybaha inay xor yihiin la rabaa maanta ka mid aheedan. Haddana waa xor, waxyaabaha ay ku dhimay meelaha ay ku dhimay maalo yaryar waay oo loo tookaayo waay oo ku filantiin. Waxaan aaminsanaha nimanka inta ku jira maanta haddii wixii aada u baahantiin laysiiyo inaad ka bixi kartiin aan aaminsanaha. Haddii aan qoorqallo uusan jirin, waxaan rabaa qoorqallo in laga baxo, in la diyaar garoobo, in la midoobo dadka kii xoogaha wax dhalla ay ku jiraan oo meelaha ku jiran in laga soo bixiyo inaad diyaar garoobdiin aan laydka rabaa. Sidaa oday u leedihiin, ood culimo u leedihiin, ood gabar u leedihiin, ood wiil u leedihiin, inaad u diyaar garoobdiin qawaarigta sida laysaga xoray lahay. Waxaan leeyahay qawaarigta waa burburtay, waa la baabiiyey, dalka haysato waa laga qabtay. Waxaan u malaynaa markii hadda waqooyiga la yiraah markii dagaalka la bilaabay halkaanay ku ekaad ikaydi la sineed bal aad afkari joogto. Haddana waxay mar weysaa heer xardheere laga soo hadlo oo inta baarka ka raacdo xardheere ku gaartay mar weysaa xamar baarka ka raacdo waxaad ku tegeysaa Puntland ku gelaysaad ugu gelay saasna xardheere ugu gelay. Soomaaliya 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 ilaahay uu guursi ilaahay uu wadanka ilaahay uu wadanka noo xuray. Rahmuse warbaahinta Shabeelle Johar.